ஏன்னா எனக்கு சாராம எனக்கு கேட்டேன். கண்மா பண்ண காம்ப. ஹாய், ஹலோ, ஹலோ, அபாரி மசூரி நிக்கலால் அபாரி யாக்கோ சலாமா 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 சார் உக்கோ ஆபி Yuganda. Tafadhali enda. Acha kelele. Sawa, hata wewe acha kelele. Warukaadi ninka la murmina. Ninka iska walaalo iska bax, ma iska bixi karta walaalo. Meesha anaga alehe. Qolkan iska bax walaalo anaga la qolkane. Inta bal waa ka raacda bata. Ya islaam. Ee guriga ka soo daa daga saar. Anaga mana saari karo. Yuganda iyo badan. Ah, xagee ka saaraa? Ma qurfo. Ya, Yuganda iyo Kenya iyo badan. Nitakushika hapo, nitakupeleka nyumbani. Au ugalo. Warumule. Makambala msiwa Nairobi, warwa Nairobi. Wewe si Kambala. Wewe Matale. Okay. Wewe unakujua. Wewe unanijua, alafu unanisumbua. Tafadhali enda, mimi natafuta mtu mwingine. Tafadhali toka hapo. Ore daye il misirka wen mototeyako matale eh akopi anzal akopi anzal anzal ikomoda anzal kale balaa ani ku garanayaan soo baxay ani yaqaan ayi mid kale weena ben anzal weena ben anzal we eh obi bibi yaka sayi na bal kale adin kala qafte Wapi? Wapi watoto? Watoto? Yeah. Analala. Hata wewe lala. Basi enda lala tafadhali. Enda kwa nyumba kwa bibi yako. Mimi hakuna nyumba. Mimi Riyas laroka. Mimi si kama wewe tafadhali. Maisha isaga bax. Nin kale waxaan jeedaa. Nin xamar joogan raadinayne. Niyo ninka xamar joogay seena soo qabanaa. يا سلام الله يبارك فيك يا سيدنا كان سكسا انزل كيش انا كوجا كيش كيش انا ملالا كود فالكاس كود فو ارما اوكي انا اي انت كود فو سوا كويري وريا كويري ورغاري كتقبل حاجه كود فتي انا ديرو كباب وان كود عينينا مر نغه بخينا ديرو يا سلام انا كاسار سبب كاسار كود فالكاس waan live ka horta maxay ahaayaan waan live keenan ku jiray taas way qadaynaysaa inaan live nahay wareede meel laga saarana waan laanahay yaa islaano noo ka keenay wareede kiigu weynaa waad dhaafay markii hore yaa noo ka keenay waa waraa halka chiefa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wareede halka hadan garanay hadan gartay ku dhuf halkaas ha bagde ha maama waad ka baxay ugu gubi halka kulaado halka ku dhufaa aa u tagi waa soo baranay sida la saaro ay daawo saare marwa saare maro haa iga tagde balaayna soo bala madaw ku dhufsatay halka ku salbaan jiclaa kula aa soo ku jiraanaya adiga iyo fadhi arurtiisa waa dhaaf fadhida bay horeeyo aa meesh laga soo meesh markii dhawayd oo ka halka ayaa bala doonta ma waa kan oo ma hayne yaa xe ma hayna halka hoose ahayde way waatan tan waa in fayd dan fayd ka waa in fayd wiil caawi halka ay saareeyde halka ku dhufo halka ku dhufo aga waxa ma jireen maama in fada ma wala wala waa halkan ahay halka ku dhufo go to life aga wardadku waa kale wardadku ugu faafanaa u kaan qoladan maxay ahaayeen ku dhufo bal gabadhaas kifaal qurux ha ayay balaay waa haday
hadii saan naga soo dhabaalka halkan ku dhufo haa oo ma baa ma joogtabe ah waxaan dalbanay oo qofti ah wayaan u yeernay ah maqal jiraar sidaa ahayd ka dalbaday digirta ku dalbalay dadarta mankay ah adana ka dalbaday digirta jabkay naga bal dalbanayno kan oo niyo xaga habadan qurux badan oo joogtay qalanjadi qabri dahr waa wara qabri dahr ma laga qadiya xaraam bay ka tahay inay soo galin taas live ma ba soo galaysay war ma soo galaysay ana garnaay way ka cabsanaysay taas oo dhuta kala soo qabo taas oo qaba wax yar maan malay ninkaana ke waxaan wax yar inta dhan waa waan dhe warda xita xiran taas soo qabade xiran taan ba xiran taas soo qabaniyo u ka dhorto ba Soomaalida ma joogta caawimiya arur dadkii lacagta lahayn barki bay yimaadaan xilliga dam xilliyahan seexano Fatuma Fatuma liya Fatuma wan cha Fatuma Fatima Fatima went to profile picture you grab that person you tap on the profile picture Riyana qasay wa ma soo halin okay haye oo gaad ma soo marsane haye Riyako tap once yeah use that yeah guys you tap on the screen you grab someone you tap on the screen okay let us not do the hosting right now guys war ma sheegtanaa mutin baan u galay war jin baan u galay intee hal war waxay jiri ah wallahi digniinta ugu dambeysay dhisi soo walaalay ah waa u baleeyay uu huru islaanti sira soo qabado ku dhufo huru islaanti soo qabo soo qabo islaanti naa waxaan wadan wa fatima daas wey ha kan maxali ah aan ugu laabo taan ugu cilin kan aan ugu aan ugu taaban waki waa intaas soo qabo war ma waa nin weeyo war waa kiyada war ma kana fiican uu ka ha ya shinu culayn iyo xagee ka keenna Hi. Hi. Wala ma tay. Oyen muti ya Kenya ama muti ya Uganda? Mimi ti ya Kenya. Oh, Kenya, Kenya man u dhex wareegaysan. Wapi? Banagani? Bari, ma Nakuru. Nakuru, baridi sana. Ayaya, Nakuru na baridi sana. Sawa kwa heri maringine. Mar iska laa war iska bax walaal iska bax iska bax walaalay wax kala ka marabnaa oo iska bax Nakuru marano South African raadinayne waana tafuta waa tii South Africa tafadaal iska bax kuma la saari kare si helan kugu saarkii hadaa si helan saar bata walaal iska bax walaalay South African nin joogan raadinayne wen wa moyare ayo moyale moyale waa moyale mehe waa Nairobi iska bax waana fanaana waa tii moyale Eh, what the hi? Eh. Warnaagtu ma iska baxday? Waa salaamay iska baxday. Teen ma ahe. Nuku salaamiya. Waan ku salaamayna walaal iska bax. Hayi hayi ka baxday. Hayi walaal. Bye. Bax walaal. Naanaga bax bal madow ku dhistay. Ha. Bax. Gota gota. War ma war mobile kaga jibin. War mobile kaga jibin. Denaato soo taagi saw ka. Yaada. Ma daaqto taagi. Walaal iska baxday kuma ina raadinay. Maashi ma noor raadin markaa. Hadii warka badiso. Halkii laga saaray. Aaday meesha day. Suugana garanayna meeshan ka saarayne. Marra weed ma nimaan ka saarayoga. Wa meesha wax kala badigay. Marra weed ma nimaan saaray. Oo wax kala balaas ku dhufaa. Marra weed ma nimaan saaray. Ko heri. Ha. Wala ma tay. ما شاء الله ما شاء الله كريبو اه انا يمد واخبا سكان هايسته مين بند سنه اي كلاياك اه كلر مين كلاياك لا قرماتها عجب سنه ورياره هي غودا كوكويدا وين كوكويو كوكويو اه مكامبو مكامبو وين كو مكامبو وين فنانه مكامبو اي اي مكامبو مكامبو سوريك نفنانه سنه الي مكامبو ورس واحد قرمات براته اي اي كانا كانا اه saxwi hadan madawga isna qaan helay ha waa ku hada gabadha adan mukaambad waa badin gabadha abdi ciise soo qabtay warreertan maxay ahay haye mid kala ka fiican baan soo dalbatay oo xagee joogtaa wartaas deegaayd wallahi bi dad weelunta abar qabtay gabadha mukaambad la tagtay arkay gabadha Soomaalida ee masayriyad talaa ya talaa ma markaa waxaan noo soo qabsan weeydeen markaa waxaan noo soo qabsan waayay inta mukaambad kullu min kalaab kalaab halkaan baa dhagaal meesh laga raadsan soo qabsan soo qabsan haa walaal aad tahay ma hanshow walaal Soomaali ma Soomaali wey waxaan lacag ma haystaan tii wariya aan baan ugu lacayrahay ma ku ku yaan maadi ku ku yaan lahayd waan la ciyaar lahaa waa akas kee waa war mo jilay media ma nadiide way nadiide ku dhufa mid kale walaana saacadsatay waxaan digsiga gasho digsiga seenu gashadaa tii laygama badinne
warna skir yariisa soo aan qoray gabadhi si hela ma marka digsiga galay warigaa digsiga war digsiga gada wad lagta wad digsiga ku jirtaa digsiga ku jirtaa war digsiga ya war u gaadi faid ma baal xageen ka galaa ya islaana join war skir join ta gudu faad ma join tan dawa qofka aad u qorisid weey wala haya ma qoritaan kiba in faida ku dhufa in faida halkan ku dhufa kaalkaal geesa ku dhufa halka labada sumadood leh inuu go'di adir oo inaga ma sayday ha aad hawa toot ku dhufa halka ki ugu sanka weyna afrikaan baa wada galay oo wore anaga raadsan ya ka saari doona